ninkan adalka sawgraadkii jaacsiyaad oo loo jir gara jaamac gara ismaaciil oo nabad iyo barwaaqo baraara ku noolaa xilligii dawladda Soomaaliland u joog jiray maanta waxaan intuu si doonaa isagoo whatsapp gruubyada jaacsiyaadka calaacalay oo inay oo aad toogay oo inta uu leeyahay war walaalayaal afar bilood mushaharna maydan siin aniga waxba ima siisaan nssc waa laga soo baxayaa in jir baa gashay balaayo ninkaasi wuxuu ku hadlay ee oo hinta ah wadnaha ku dhaqaaqaya Soomaaliland waxa laga yaabaa inay xadintii oo hintaas ay lacag u diri lahayd inamadii dagaalka galay iyo dibta ay ku nool yihiin iyo oo hinta isaga ayaa laga soo qarxiyay whatsappyada gruubyada jaacsiyaad isagoo sidaa ugu qaybinaya oo ooyaya waan idin dhegaysiinayaa barnaamijka oo dhammaystiran si fiican u dhegayso dhammayso adiga oo degan ninkii soo fadhiisa laga waayo soo jiibsaa laga helaaye ila dhegayso assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ilaahay baa mahad iska leh alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha ssc intii codkayga maqli doonta gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee jaamac siyaad ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaynaya codkayga inaad fahmi kartaan waa garaa jaamac garaa ismaaciil weeye anigu mar baan hadlaa oo jaamac siyaad la hadlaa waa markii koowaad ee gole jaamac siyaad aan ka hadlo sanadka hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28kii august ka bacdi berigii halganka aynu bilaabaynayna habeen baynu wada hadalnay habeenka aynu wada hadalnayna jaamac siyaadow go-aan baynu isla qaadanay go-aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xarinay walaadaas iyo halgankaasi inuu jaamac siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa ceergaabe ilaa wuxuu ahaa farhareeri ama waxa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin innagana culays gaara la wadaag asxaabtaada sheergare dhexda u xidhanno oo xabadda deegaanka ku dambayn doonta aynu waxa weeye aynaan u kala harin qurbajoogtiduna waxaad amar nagu siiseen idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn oo markaa hub aynaan haysan hawshaa waad ka soo baxdeen annaguna hawshayada waa ka soo baxnay haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonayo inaan ka hadlo inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay hablihii jaamac siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynaya iyagu mar walba howlo caafimaad taangiyadii oo waxa way u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa wadooyin ay samaynayaan qarashkaasi waa laascanood buu ka socdaa hablaha jaamac siyaad aad iyo aad na waa mahadsan yihiin waana ugu hambalyeynaya waxgaradkii jaamac siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin waxba ma hayaan laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii iyana hawshooda way qaateen soomaalidu waxay ku maamaadaa soor baa lagu fadhiyaaya sina laguma fadhiyo guud ahaan ssc waxaanu ognahay qurbajoogtii in ay dhaqaalihii 25kii august maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka muuse biixi in dhaqaalihii la joojiyey haddii wax la bixiyana ay yar yihiin waxaa nasiib darro ah in dhulbahanta inta guriga igu yimaada yaada jaamac siyaad qaadhaankii dhulbahanta lagama hayo waxaa nasiib darro ah in jaamac siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee 10-10 kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin waxaan maanta idin leeyahay maalin hore aan ka hadlay goolwadaha maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan jaamac siyaado waxbaynu ku heshiinay waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo dhulbahantan soomaaliyeed ban media idin mari maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo marka kuwaad idinla hadlo war halganka war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkayn kartaa war waxbaa inaga gaar inoo ah war deegaankeennii baa la joogaa war culays baa ina saaran war dagaalku hadduu dhaco haddii 10 nin dhibato oo ssc iyo 5 inagay noqonayaan waxaasoo dhan waynu ogeyn waynu kasii tashannay weliba raggii aad ku maagaysay inaad lahaydeen garaa jaamacow waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa
أنا واجب كي واقص صباح إلى هنا ووجي إذن كنا واتخ صباح ذي بقول كي بس يا مكاري عبارة بس إذا يكون أعضاء إن سدح بلود جامع سياد عيدا كيسي وهي هذا سودري ستين إلا وايو بس إذا يكون دعي خرتا إن أسكرتي أي فرنت أنت كصباح وحي عنا أنت وايان سيكون دعي خرتا وحنا أنا ويدين لو ذاك صحابت هذا شير كري لو تشانل كنا سبسكرايب له مريو أنا دوك كرسوني إنه كنا صابي بري dad badan oo iska muxuuse ba jiray inaan media soo gelisan si aadag baran dilaha dilaha laakiin ma leen bortigay wuxuu yahay muhiimadeedu waa tahay jaac siyaad wixii aynu ku balanay inaad fulisaan inaad dhaqaalihii soo deysaan oo reer walba lacagta lagu xukumay uu keeno waa hadii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo robotka u ahaydeen inaad halataan waa hadii aad doonaysaan dalkiina iyo magaciina iyo sharaftiina inaad ilaashataan waa hadii aad doonaysaan kaftankan aad tiraahdeen maqaaxiyi baanu fadhiisanaayo hadda anaga u kaftan badan ugu muxuu ahaa hadal fiican anaga nala dhageysta ayadii sii socoto xilligii ugu adkaa baa la galay xaaladdu serious bay taagantahay duulaamo adag baa laga baqayaa sida xaalku noqonayo ilaahay baa og haddii aanu weekend gudihiisa dhaqaale ku soo bixin anigu caawa warning baan idin siiyey cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan kharimaan cidda eeda yeelanaysa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan gaar ahaana waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee innagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya toban sanana ha gaadha annaga la diyaara reeryada ha layska qaado annana aanu ku lahayn waryaara haddeen war go-aanka ma ka bixi kartaan haa war waxaan innaga inagu dambayn doonaan haa war waad ogtiino deegaankeena hadhowta waxa weeye waxyaala badan baa iska dhici doona garaajaamac uu seexo waxa weeye dhaqaaji reerka hogaami dhaqaalaha ka biqin raggii ugu lahaana waxaanmaya waa maqlayaan haweenkana meel kastoo joogaan waa ammaanaya anigu haddeer wax aan idku sheego oo waxa weeye aan idku dhaliilo ma hayo laakiin waxaan dhaliil iyo ah in afar bilood dhaqaalihii jaacsiyaad aad reer waliba guntiga ku haysato nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad berisi xun u cuni doonto marka laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo nin walaba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunaysa adiga iyo siday kugu dhadhamayso wari maanta dhaqaalaa laisku qabsanaya ciidanna waa joogaa calafna waa joogaaye dhaqaalihii soo dira dowladdaa soo hadhay wax allaale waxa uu cabdiqaadir firdhiyo dhaqaala hayo oo s c ay usoo dhiibtay oo hadda hayo may jirto wuxuu la yimaadana waa la arki intaa yar cashuurtee laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay guud ahaanna s s haddii aan la idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda mari doona oo lala hadli doono idinkana laakiin jaaac siyaado waxaan idinka codsanaydaan garaadkiin ahay raggaa askarta inaadlacagtu soo dirta usoo deysaan afartaa bilood waa markii koowaad aan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idin la hadlo weli jaaac siyada saa loomaan hadlin low wadaag asxaabtaada sheer kare low channelkana subscribe leh leeyahay anigu waxbaydi kama rabo aniga waxbayma siisaan waxbaydi kama rabo raggaa ah waxa weeye aynu dagaalka gelinay aynu dabkii xaabada ku shidnay wixii aynu ugu shidnay eyduku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.